ogow haddaad doonaysid in adduunyadan maalmaha kooban ah aad guul ka gaadho hamigaagii hiigsigaaga ogow waa inaad heshaa garabkaa ka noqda mar walbana aad kula laabataa waxa ay tahay inaad ka guul gaadhid ama aad kala tashataa nabi maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh khayru khalqillaahi buu ahaa haddana mar walba waxaa la oran jiray markaad go-aan qaadanaysid eeba wuxuu oran jiray watashaawirhum fi lamr faidaa casamta fatawakal cala allah asxaabtaada la showr oo go-aanka kala showr kadibna raxmaanka tala saaro kadibna ku dhaqaaq war haddaad doonaysid inaad guul gaadhid waa inaad leedahay hal aad ka shidaal qaadato meel aad ka miisaamato meel aad wadaanta darsan karayso ood maanta oran karayso warnooyahow go-aankaasaan rabaa inaan ka guul gaadho warnooy waxaasaan doonayaa inaan wax ka qabto warnooyahow si idinla tahay taadii iyo aragtiyihii kale ee asxaabtaadu waxay xoojinayaan in waxa kan aad guul ka gaadhin tusaalayaal fudud doorashadii dhowaan ka dhacday waddanka Mareykanka ee uu ku soo baxay ninkii la oran jiray Donald J. Trump ee 20kii bishii hadda in ku jirno la dhaariyay waddanka u maleynaya guushiisa waxa qayb ka ah nin la yiraahdo Elon Musk 430 bilyan ay lacagtiisu gaadhay toddobaadkii u dambeysay markii liiska dadka ugu taajirsan ee Mareykanka la soo saarayay wuxuu qayb ka qaatay gobollo aanu Trump hadalkiisu gaarin inuu hadalkiisa gaarsiiyo lacagtiisa iyo waliba shirkadihiisaba isna faa'iido ka helay oo shirkadihiisu waxay faa'iideen bilyan dollar doorashadii ka faa'iideen lacagtii uu luusgareeyay waxay 180 milyan oo kaliya muxuuna faa'iiday bilyan adduunku waa isdhaafsigaas marka mid kale ninka la yiraahdo Barack Obama waa Afrikaan madow ah waddanka Mareykanka 2 jeer ayuu guuleystay oo madaxweynenimada waddankaasi 2 jeer isku xigta ayuu ku guuleystay wuxuu jibiyay hal aan la gaarin meel macnaha madowga waddankaasi ku nool aysan gaarin buu gaaray oo haddana 2 muddo xileed ah waxa guushiisa qayb ka ahayd Michelle Obama inanta uu qabo waxay qayb ka qaadatay waad dheehan karaysaan shaashadaha oo khaas ahaan YouTube-ka iyo aaladaha kale baad ka raadin karaysaan qisada Barack Obama iyo inantiisa Michelle waxaad ogaanaysaan halka ay gaarsiisan tahay in la isdhamaystiro hadimigu sidiisaba isdhamaystiridu ku qurux badan yahay